iyada oo magaalada Kismaaayo ay kusoo badanayaan goobaha jirdhiska ee jimka ayaa waxa aan booqanay mid ka mid ah jimanka ku yaala degmada Kismaaayo waxaana warbixintan ku eegayna caqabadaha ay dhalinyarada kala kulmaan jimka dhalinyarada ayaa jimka waxa ay u galaan habab kala duwan qaar kood waxa ay ku ridaan hilibka iyaga oo ku yareeyo jirkooda qaar kalena waxa ay jirkooda ku kordhiyaan miisaanka culus qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Kismaaayo oo muqbaahiyaha Jubaland TV la hadlay ayaa inooga warbixiyay intii ay jimka ku jireen waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo sidoo kale caqabadaha ay kala kulmeen intii ay ku guda jireen meeshaan in muddo ah waa imaanayay maxaa yeelay waxa ahaa nin ciyaarto sports ah kastoo oo miisaan ay koray marka imaanayay inta miisaankayga haayo ahaa miisaanka isku soo riday haddana waa isku daray oo miisaankayga meesha loo baahnaa iskeen miisaankayga haay noqday marka miisaankayga dhimay haddana waa isku daray miisaankay oo intii horena waa ka yarahay intii markina hoos u soo dhicin wax yar ku daray sida meesha loo baahnaa haddii taaganahay wallahi hadda aniga muddada ku jiro dhowr mar oo aan dhiganaya jirto aaday laakiin hadda in muddo oo xiriir waxa dhiganaya 6 months oo xiriir ahaa dhiganaya wallahi waxa igu dhaliyay asxaabta maxay yeelay dad badan oo dhalinyaro oo isku xafadaan oo qaada arkay oo isbeddelkooda ka muuqdo maadaama aniga awood waa janis aw hil way ina goron inta tago ordo waxa doorbiday ina janiskayga inta kaga faa'iideysto waxa igu dhaliyay in aan jimka isticmaalo markaan dareemay dhalinyaro badan oo asxaabna hanay oo dhisan oo ka sheekeynayo faa'iidada uu leeyahay midaas ayaa igu kaliftay anigana inaan bilaabo waxaa jirta hal mid ah markaad jimka aqoon u lahayn oo aad bilaawdid haddaadan haysanin macalin ku haga ama system waad la kulmaysaa caqabado badan qaabkii waxaad u qaadaysid ma garanaysid miisaankaa culus aad qaadaysaa taas dhibaato way kuu keen kartaa oo xag caafimaad ahaan ah macalin jaamac waa tababare ku takhasusay jirdhiska iyo jimka muddo badan ayuuna ku guda jiray wuxuu inooga warbixinayaa muddada uu hawshaasi ku jiray caqabadaha uu la kulmay iyo faa'iidada uu jirdhiska leeyahay macalinka ayaa dhanka kale dhalinyarada kula dardaarmay inay jirdhiska iyo aadista jimka ku bilaabaan yaraanta si jirkooda ula qabsado haddaan wax kaaga taabto waxyaabaha khasaaraha uu leeyahay jimka faa'iidadiisa lama koobi karo aad bay u badan tahay khasaarihiisa waxaa ka mid ah qofkii oo markuu yimaado jiimka oo koowdii toddobaadka koowaad ciyaaro gacmaha hadduu ciyaaro gacmihii baa ururaayo ma fidayaan markaasuu ismoodayaa inuu curyaamay markaasuu leeyahay meeshan mar dambe kuma soo laabanayo uu ka tegayaa hadduu lugaha ciyaaro masal ahaan oo kale oo jiimkii maalintii ugu horreysa oo kale wuu curyaamayaa fadhigii musqusha xataa ka kici maayo fadhigii baa dhib ku noqonaayo wallaahi jiimka waxaan dhihi lahaa noloshiina waxaad siisaan saacad siiya maalin kaste noloshiin saacad siiya waad dhedhaminaysaan murihiina waxaana fiican adoo yar inaad bilaawdid inta adoo weyn bilaabi lahayd oo xanuuno badan iyo jirka ayaa marka hore kicin lahaa laakiin marka hore saa ula qabsatid yaraan ku bilaaw ayaan la aadan axmed jubaland tv kismaayo